كوميشن دورشوين قانون كوحو قعانتا كوهايا هنانكا فرصمو هو بنتا قد بحياها بايمتريقا BVSS او تيجابدي سلوصو بندق دونو دانياشا دورشوين كهور انتا آن لفولين كاس او اي كو كردين دونان وحي طلو يتسالة كوميشن دورشوين قانون كوحو برشاد سومالي لان او عدينيا ان دورشوين كو اي كو قبسومي دونان وقت قودي لو عيمي ان هرو عيني او اح صدح يطمانك نوفمبر 2024 هدي لهاي كدقو اسلامار كانا كوميشن دورشوين كو او فرسام اهان او ديار سن يحي ان دالك جمهورية دو سومالي لان كهير جليو دورشو هفن حر يحلالة كوميشن دورشوين قانا كو وحو قوان كو قاري بلشادن او عدين ايا ان هنان كفرسام اي بي في في اسكو مر نبا نقون دونين مد دورشادة ديبو دو. مانتا او تاريخ دو تاهي لحدي جولاي لباكوني افريا لباتن كوميشن دورشوين قارن كو حسي ديني او رسحافة ذات كان او غورين او تجدد او رسحافة ذات كان او اين كوميشن دورشوين قارن كو برشوين تريسو مالي لان لسعود سيو هالكا اي مريان هاولاها ديار قارو دورشوين اسكو سيد كان اي مدحتو يدا اي حسبيا دا قارن كوميشن دورشوين قارن كو حسي جوك تاه dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo danayaasha arrimaha doorashooyinka oo la wadaagi doona kolba halka ay marayaan shaqada doorashadu hadaba afar qodob ayaanu maanta halkan ka sii deyn doonaa hadii la ka dhigo qodobka koowaad waxa weeye qorshaha doorashada diyaar garowga iyo hawlgalka doorashada commission doorashooyinka wuxuu sameeyay jadwal shaqo oo faahfaahsan oo lagu hagaayo hawlaha diyaar garowga doorashooyinka kaas oo ilaa imanka sidii loo qorsheeyay u socda commission doorashooyinka qaranku wuxuu gacanta ku hayaa diyaarinta dhamaan agabka iyo sanaaduqda doorashada loo adeegsan doono oo maraya meel fiican dhawaan commission doorashooyinka qaranku waxa la bilaabi doonaa shaqooyinkii kale sida tababarada wacyigelinta iyo hawlgelinta shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo arinta miisaaniyadda miisaaniyadda doorashooyinka waxaa gacanta komishanka doorashooyinka soo galay ama account komishanka doorashooyinka soo galay 7 milyan iyo badh inta dhiman komishanka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadu waxay isla meel dhigeen sidii loo bixin lahaa oo faahfaahsan oo qorsheysan komishanka doorashooyinka qaranku sidoo kale waxa ay wada hadal u socdaa qaran bixiyasha caalamiga ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha doorashooyinka hadaba commission doorashooyinka qaranku wuxuu bulshada Soomaaliland u cadeynaya in doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan waqtigoodii loo cayimay aan hore u cayinay oo ah 13 November 2024 hadii ilaahay ka dhigo isla markaana commission doorashooyinku uu farsamo ahaan u diyaarsan yahay in dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka hir geliyo doorasho hufan xor iyo xalaal ah qodobka labaad waa nidaamka hubinta codbixiyasha biometriga ee loo soo gaabiyo BVVS nidaamka hubinta codbixiyaha sida uu dhigayo heer number 91 2023 qodobkiisa 118aad waa hanaanka lagu hubinayo codbixiyaha inta aanu dhiiban codkiisa hanaankani wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah koow hanaanka hubinta codbixiyaha kaarka iyo buuga diiwaanka codbixiyaha ee goobta qaabkaas oo manuala iyo hanaanka hubinta codbixiyaha biometriga ah oo ah iris ama sawirka isha doorka komishanka doorashooyinka qaranka ee arintan iyo halka ay marayaan waxa weeye sida uu dhigayo heer number 91/2023 qodobkiisa 108aad komishanka doorashooyinka qaranka ayaa awood u leh fulinta iyo ka go'aan gaarida agabka farsamo ee goobaha codbixinta oo ay ku jirto hubinta codbixiyaha biometriga komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu gacanta ku hayaa hanaanka farsamo ee hubinta codbixiyaha ee biometriga ah BVSS oo tijaabadiisa loo soo bandhigi doono danayaasha doorashooyinka ka hor inta aan la fulin kaas oo ay ku kordhin doonaan wixii talo iyo tusaale ah
كوميشن دورشوين قرنك وحو قوان كو قاري بلشادنا او عدين ايا ان هنان كفرصوما اي بي في في اسكو مر نبا نغن دونين مد دورشاد دي بودقا قضب كصدحاد واوضا شقين تا دنياش دورشوين سيدا ودقا يحير نمبر 91 2023 قضب كيس كوب يلاباتناد كوميشن دورشوين قرنك وحو دياري حير هوساتك قدي هاولاتك حسبيادا يا اورادا سياسادا oo aanu dhawaan la wadaagi doono xisbiyada iyo ururada siyaasadda xeerhoosaadkan oo ah kii lagu aasaasay gudahowleedka ama task force-ka komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyay xeer nidaamiyaha anshaxa doorashooyinka ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo dhawaan loo soo bandhigi doono isagana daneeyayaasha si ay taladooda ugu kordhiyaan sida uu dhigayo xeer number 91 qodobkiisa 20aad komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu diyaariyay xeer nidaamiyaha gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka xeerkaas oo lagu aasaasayo gudi madax banaan oo xukuumadda xisbiyada ururada siyaasadda ku dabagelaya u hoggaansanaanta iyo habdhaqanka xeerarka doorashooyinka saxaafadda ururada bulshada iyo dadweynaha komishanka doorashooyinka qaranku isagoo oo ku dadaalaya daahfurnaanta iyo ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka gaar ahaan bahda warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ah waxaanu laba kulan oo gooni-gooni ah u qabannay saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu komishanku u soo bandhigay qorshaha guud iyo hawlgelinta doorashooyinka 2024 detailed timeline and operational plan oo aanu sharaxnay dhammaan shaqooyinka komishanka doorashooyinka qaranku qabanayo oo faahfaahsan min bilow ilaa dhammaadka doorashooyinka waxay sidoo kale saxaafadda iyo ururada bulshadu la wadaageen komishanka doorashooyinka qaranka talooyinkooda ku saabsan guud ahaan doorashooyinka iyo gaar ahaan talooyin ku saabsan wada shaqaynta saxaafadda iyo ururada bulshada iyo komishanka doorashooyinka qaranka komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu dhammaan danayaasha kala duwan sida xukuumadda xisbiyada ururada siyaasadda saxaafadda aqoonyahanka ururada bulshada dadka isticmaala baraha bulshada iyo cid kasta oo ay quseyso uga digaya in la farageliyo shaqada komishanka doorashooyinka qaranka isla markaana laga fogaado faafinta wararka been abuurka ah ee lidi ku ah amniga iyo habsami socodka hannaanka doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranka ayaa u xilsaaran dhammaan shaqada doorashooyinka sidaa daraadeed komishanka doorashooyinka qaranka oo kaliya ayaa ka bixin kara xogaha iyo wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka ciddii ku gafta xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon gabagabadii iyo gunaanadkii xaqiijin komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu u xaqiijinayaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland in doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranku ay ku qabsoomi doonaan xilligii loo qorsheeyay ee 13 November 2024 haddii Ilaahay ka dhigo bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u cadeynaynaa in dhammaan farsamo iyo dhaqaalaha ay komishanka doorashooyinku u diyaarsan yihiin sidaa daraadeed barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen ugu dambeyn waxaanu Ilaahay ka baryeynaa inuu xilka iyo shaqada qaranka nagu asturo noona fududeeyo dadweynahan waxaanu ku codsanaynaa inay nagu taageeraan nooguna soo duceeyaan in Alle nagu guuleeyo hirgelinta doorashooyinka iyo heegsiga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wabillaahi tawfiq.